waftigani ballaadhan ay hoggaaminayaan maxamed sidiiq dhame gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee wadani iyo waliba nuuradiin ibraahin xogayaha duulista ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa urornimadii hore ee saaka u jahaysay degmada laasgeel iyagoona taageerayaasha halkaasi ku dhaqan kala qayb galayay tartanka ololaha doorashada ee uu maalintiisii lixaad u leeyahay xisbiga mucaaridka ee wadani intii ay socdaalkoodani ku guda jireen waftigu waxa ay soo mareen deegaanada hoos yimaada degmada laasgeel mas-uuliyiintana waxa hadalladoodii ka mid ahaa deegaankan wax allaaliya wuxuu qabtay aanu jirin mushaaradii maxay ahayd mushaarkii iskuulkana uu weli sannad ka haysta inan yar oo iskuulka dhigta ma beentaba reera barkhalow indhahaad iskiridaysaana ma beentaba waxa weeyaan hooyadeed waay caruur yaryaroo agoonay ku haysa hooyadeed sariir bay dul taallaa waa xaqiiqadheba ma beentayba waxa weeyaan wasiirka waxbarashadu sannad baanu weli mushaharkeedii waxba siin meel kalena waxba uma doonato halkaninatu waxay ka sheegtay in aan mushahar la siin inanta yare keliya iskuulka wax ka dhigta oo weliba hooyadeed ku bugto xusbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa maadaama mushaharkeeda aanan wada bixin karayn inaanu inantaa $100 oo mushahar u noqda aanu u soo dirnayn ugu keenno waxa ilmaha inoo dhasha waa inuu helaa iskuul uu wax ku barto oo tayadiisa aqooneed diineed dhaqaneed caafimaadeed intuba ay wanaagsan yihiin dowladnimadu waxaynu ka doonaynaa waa intaa waa inay inoo dhismaan waddooyinka aynu marayno waa in dhaqaalaha dalku uu ka muuqdaa maxay tolay meel kastoo somalilan gudaheeda kulmiyo horkacaya ee reernimada wada ee inta badan halkan idinku yimaadaa waa kuwii hore u soo shaqeeyey waa cali xoorxoor oo dekeddaa joogay ee bal maanta taariikhda wax u gala oo cali dhaxal u noqda oo maanta reerda carbuluq oo aad ku faantaan cali halkan uu wax ku barto iskuulka logaga darayay 10,000 oo uu qof siiyo mooye bal reed wanaagsan u leeyahay ma sheegi kartaan xisbiga wadanana qorshihiisu wuxuu yahay inuu intaasoo dhan wax ka bedelo xisbiga talada haya ee mar labaad kula wad ku soo noqonaynaana waa isbarateen 7 sannadood oo kulmiya jiray maxaa lagu kordhiyay deegaankan cashuurtii ummadda iyo xoolihiinnii waxa weeye rag baa iyagu ka dhistay guryo raaxo iyo gawaadhi raaxo soo celin mayna kulmiyo mar labaad waxaanayna doonaynaa insha allah qarankan isbeddel khayr qaba iyo inaynu ku badbaadino xisbiga rajada shacabka waxaynu doonaynaa inaynu beddelno kuwa maanta idiin imanaya 10,000 idinla kaalay oo aanu madaxdiina ku tirsanno kuwa laaadka ee quusta ee deegaanka bahdilay ee deegaanka iyagu ka shaqaystay doolarka ayaynu doonaynaa inaynu beddelno kulmiyana waxaynu ku beddelaynaa 7 sannadood oo dubudhaca qabyaalada horumar la'aana iyo hafara waxaanaynu ku beddelanaynaa xisbiga wadani iyo midnimadiisa horumarkiisa cadaaladiisa iyo labada musharax aynu kala dooranayno aan idinku dardaarmayaa idinkaa ah hooyooyinkii idinkaa ah kuwii dhibaatadu gaadhaysay idinkaa ah kuwa aan iskuul haysan een ubadkoodu waxbarasho iyo caafimaad haysan isku dhimanaya ee ku dhiig baxaya cidlooyinka ku dhibaataysan meel walba waa idinka ta biyaha meel fog ka doonaysa waa idinka ta dhakhtar aan helaynin waa idinka ta awlaaddeedu baaba'aysa tahriibaysa dumaro waa idinka waxa aad ku dadaasheen fartiinna inaad maanta ku aarsataan sidaa ka sii wada ilaa maalinta nu gaadhayno doorashada maalintaana ka run sheega soo dhammaan wadani ma lihin soo dhammaan wadani ma lihin codka soo siin mayno anaanu kula talinaynaa inaan yahow adoo halkan joogaan jecla oo imika imaqlaaya waad helaysaa insha allahu tacaala bedeluu dhaha waa bedelaynaa ma aqbalayno waxaanu waxa weeye wixii xumadiidka ahaa ee waxay xun diidaya ayaynu nahay innagu xariir maxamed koosaar star tv hargeysa